ciidan ka amaanka galmudug iyo kuwa nabad sugidda qaranka ayaa soo xiray odayaal qameed saakay ka soo galay magaalada cadaado dhanka degmada xaradheere oo sheegay in shabaab ay heshiis la soo gaareen saddex oday oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa degmada xaradheere ayaa waxay al shabaab la soo galeen heshiis taas oo ay ka caroodeen maamulka galmudug iyo waliba hay'adaha amaanka maamulkaas goordhow ayaa laga soo xiray degmada cadaado iyaga oo saaka shir jiraa'id ku qabtay magaaladaas waxayna sheegeen in shabaab ay kala heshiiyeen dadkii maalmihii la soo dhaafay ay heysteen shirkooda jiraa'id kadib odayaashan waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamada ammaanka galmudug iyo koonisa kuwaas oo ka baxay magaalada dhuusamareeb aadana dhinaca magaalada cadaado oo ka soo qabtay odayaashan maamulka galmudug ayaa horey waxa uu u jiray waaran ah soo qabashada odayaashan markii ay aadeen xaradheere iyaga oo saaka ku anducooday inay soo daayeen 67 qof oo al-shabaab ay haysteen wararka qaar ayaa sheegaya in odayaashan loo soo wado dhinaca magaalada muqdisho iyada oona hay'adaha ammaanka galmudug la filayo in goorow ay faahfaahin ka bixiyaan u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena